حكومة الصومالية يا ديارنا سقرش الله قطيعنا يعيدن كأسلوب الصوماليات أو حلقاني كهول قال قد أهان ذلك هبو أبدنا تيم قال ذا مقدشو وزير وزارة عدالة حكومة الفدرال الصومالية عبد القادر محمد نور أي شيء إن أسلوب توحبط الأديارسي حكومة محمد حسين ربلي وحان وزير كأوشا عي إن عتب عيدا أو كم أسلوب الصوماليات لو قاد دونه ودن كتركيا سيلوت يو قبر دودا وزارة الجمهورية الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلي وحو أمر كبحيي إن لهور مريو قودهان بهذا عدالة أو آد أمالين يسي إن مجيدي دنبه أنا آد لوغا ورهي لكن حكومة تان أي ربطو إن وقت بدن جلسو سيدا قرشه أو كمدي هاي أو أين كسو جيدي سي كون هر جيدي سي بارلمان كجمهورية الفدرالية الصومالية anigu ka wasiir ahaan waxaan aad u jeclahay inaan ku dadaalo inta aan joogo dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed tayeentooda illa hagaajiyo xarumaha ay ku shaqeyn lahaayeen haday xabsi ahaan lahayd haday xafiis ahaan lahayd in tababaro dhameystiran la siiyo inay helaan agabkii ay kula dirri lahaayeen cadawga oo ay ku ilaalin lahaayeen maxabiista haddii noqon lahayd tiknoolajiyada ama hubka caadiga sida la socotiin mar dhow waxaan ka yimid dalka Turkiga oo aan qorshihii horumarinta ciidanka oo ka mid ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu igala socday taliye ku xigeenkiini aan xagga ugu tagnay kalana soo hadalnay madaxdii dalka Turkiga in lanala horumariyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee guud ahaan baxda garsoorka hanoo iman doona wafdi qaybaha kala duwan ee baxda garsoorka wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada oo halkaan noogu iman doonaan waxaanu tusin doonaa waxaan haysano iyo waxa naga maqan waxaanu ku soo ballanay horumarinta ay naga shaqeyn doonaan inay noqoto mid practical oo halka dalka gudahiisa inta badan lagu qaban doono guud ahaan dawladdeenii waxay diyaar u tahay horumarintiina tabartu meeshii rabta hana dhigto waxay aan karno dawlad ahaan anaga ka shaqeysanayno biyo saxbadaada looga dhirgaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed waligiisu wuxuu ahaa ciidan isku filan wax soo saarkiisa iyo hagaajinta howlihiisa gaarka inta badan asaga isku filnaan jiray waxaan ku dadaalaynaa isku filnaashahaas inaan gaarno muddo dhow kana gudubno inaan dadka wax weydiisano hadii Ilaahay ilaah wasaaradda cadaaladda iyo xir ilaalinta ayaa maalmihii dambe waxa ay ku sugnayeen wadanka Turkiga iyagoona kulmo la soo qaatay masuuliyiinta wadanka oo ay kala soo hadleen sidii loo tayeen lahaa ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa kale Zakariya Usmaan Cabdi Raadiyaha Telefishanka City Jawhar